بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يال ملك سو دنيا دعاليده كجوكتان ملي كاستو يخيل كاستيد انتهي وحن ندلناهي marka la kusoo dhawaada barnaamijyadan iyo taxanaha ee aad kala socoteen Aero TV. Aero TV waxaan inta badan idin kaga soo tabinaa barnaamijyo wax ku ool ah kuwaasi oo isugu jira taariikhda dhaqanka afka gunka ee ummada Soomaaliyeed. Barnaamijka aan maanta ka hadli doono waa barnaamij aan magac darnay taxanana aha taajka diilada, balse xubinta maanta waxaan kaga hadlaynaa xubin la magac baxday nimaan helnay ma haboona. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa taariikh guuna oo ka jirtay geeska Afrika xilliyadii qarniyadii ugu horreeyay iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa Abwaan Qaali ah, Abwaan Cabdulaahi Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Geesdir oo ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Aborama. Abwaan, waad maqlaysaa? Waan filayaa. Si fiican. Abwaan, ku soo dhawaa Aero TV adigoo mahadsan. Abroone, waan dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo telefishinka madaxa banaan ee Aero TV ba. Waa hagaag. Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay mar kale. Dabcan waxaad ku jirtaan xilligii afturka oo Soomaaliya joogtaan, innaguna weli maynu gaarin. Marka barnaamijkeena wuxuu isugu jiri doonaa qaab quban oo yaal ah oo musalsal ah. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad aynu ka hadlayna waxa weeyaan gumistaha iyo sida ula dhaqmay bulshadii la oran jiray reer adal iyo dadkii ku daabnaa ee la jaalka iyo la jaadka ahaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qodob la yiraahdo nidarkii gumeystaha oo weli shaqaynaya. Markaasi aynu barnaamijka uga waxno qodobka koowaad ayaan kugu soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa taariikhiyan gumeystaha iyo sida ula dhaqmay bulshadii jarabaxsaneyd ee reer adal? بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أبرونا مركلا وانكو السلام يا ديغا يو تلفيشك مدح بناني أير تي في بان وان كاقان دي أبوان سودة وو أديغا ماتسن سلام كدبنا وحويان واد تاريخ فعوين تاريخ أديغا وغريسان إيساني إن وح دقيقة دلو سوكو بكرانا ماها بل سي انت أينو دكا حسوسان كرنا أمينو كحسي كرنا أيينو مرينا هدي إلهي دهدو وحويان تاريخ دونا كلي با waa waxa weeyaan dadka qaarna way ku farxaan qaarna way ka naxisaa marka labaduba say waajibkooday nooga helaan waxaan horta horreysiinayaa geeskan aan maartaan Afrika iyo Soomaalida ku nool iyo habdhaqankeedii hore ee berigii hore Soomaalidu waxay ahaan jirtay reer guura waxa weeyaan kolba dhinac dega ummadda reer adal ummadahaasi ka mid ahayd abtirsiinna waxay ka soo jeedaa qoomiyadda Carabineed ee Qadir ee dirku markuu tarmay ee uu aad u faraaray waxa uu dhacay markaana inuu dee ilaa Itoobiya aad u bariga Afrika iyo geeska Afrika uu ku baaho iyagoo baxsan oo meel dukaan kale degan bay haddana waxay lahaayeen boqortooyo kulmisa oo markaa ka jirtay maartay gedo oo xarunta ay gedo u ahayd markasta la iskaga warheli jiray qortooyo sida dhaxaltooya oo caalimiyana lahayd marka waqtii weerar badan lagu hayay oo niman gaala la yidhaahdo badan casi wax aad u qaadan jiray ay culays badan ay ku hayaan qoomiyadda dirka ayaa waxa dhacday markaa in ay ku duuleen markaa gedo sidaan wararka ku helnayeen maartay taariikhana ku hayno duulaankiiba markaa waxa dhacay ummadda reer adal inay u gurgumato oy maartay dhinaca iyo maartay gedo iyo boqortooyadii iyagoo dhinaca jira oo xaaladii maartay laga guuleystay maartay nimankii gaala ahaa ayaa waxa haddana dhacday amarka Ilaahay ee khilaaf maartay boqortooyo oo maartay gudaha boqortooyadii direed ka dhacday khilaafkaasna wuxuu keenay burbur iyo kala qax dib u soo noqoshadii markaa dee maartay ummadda adal dib bay u soo noqotay maadaama xidhayay ee boqortooyadii guud ahayd ay khilaaf soo baxgalay khilaafkan soo wiiba ay ku dhinteen sidaa la wada maqlay maaratanay Cali iyo Cumar dadkii dhammaan dhaxalka lahaa ahaa ummaddani ree adalla dadka ay ku abtisadaa ah halkaa hees ku caan baxay bee maqlay warlaay ma lagu warama in Cali la dilay oo Cumar la dilay inuu dhii qulqulay oo waran dhul galay yaa iyo ma walaalkayda webi hoosta iyo waalidkaydi ina taajada weeyaan marka aan halkaa ka dhexgale Cali iyo Cumar saldanadii ay markaa hogaminayeen waxay ka jirtay gobolka Gedo, gaar ahaan meesha maanta loo yaqaano Ceelcadde sida taariikhdu ay sheegto.
marka geeraarkaasi ama gabeygaasi maqalay warlaay ma lagu waramay ma wuxuu bulshada u bidhaaminaya geeridii halkaa ka dhacday iyo sidii wax u dhaceen sida aad u sheegtay weeyaano waxa weeyaan boqortooyo geeska africa iyo bariga africa ba aan ka abay ahayd boqortooyo lagu tiirsanayo ummadda soomaaliyeed oo dhan anfacday bay ahayd inanba waa heeska inanbaa tirinaysa qaabka ay u dhacaysana maartaanay waa gotodobaad baa la yidhaahdaayo waa inan socota ayuu matelayaa godku marka arina didinaysa warkaa waxay ka waramaysaa oy ka naxsan tahay maadaama boqortooyadii khilaaf soo dhex galay laba nin oo rukunnimo u ahaana la dilay inay haddi kadib macnaha welwel badan iyo walaac badani jiro bay caddaynaysa marka gabadhaasi meesha ay joogto ma la sheegay iyo xilligay ahayd adigoo mahadsan gabadha taariikh ahaan waxaan ku haynaa reerihii markaa soo guuray adal ree adal ahaa ee waqooyi u soo socday xoolihii ay wateen dumarkii waday bay ka mid ahayd dadku dee isku fikiriyo isku maartay maskax ma aha wixii ka dhacay maarata halkii xaruntii gadana way ogeyd dee markaa waxa weeyaan iyada oo la wada naxsan yahay murugta iyo werwerkii baa ka soo saaray iyo geedigan oo de geedi cagajiid iyo naxdin aba ayaa iyo ka soo saaray inantayar haddii aan halkaa yar bidhaamino bulshadana daawanaysa si ay u fahmaan waxaa la sheegaa boqortooyadaasi magaceedii aada u caanbaxay inuu ahaa habar makadari oo ay markaa ku midaysnaayeen beelo badan oo soomaaliyeed oo qoomiyadaha soomaaliyeed ka wada tirsan oo dhal iyo dhasheed ahayd deegaanka markaa xarunta u ahaydna waxaa lagu tilmaamaa magaalada ceelcadde oo gobolka gedo ka tirsan gaar ahaan xarunta waxay ku taallay markaa saldanada meel la yidhaahdo dasasa maroon markaa burburkii halkaa ka dhacay geeridii cali iyo cumar oo isdhalay oo laba goor oo isku xigta ahayd hayaankii halkaa ka soo baxay waxay daaradu sheegaysaa in galbeed iyo mar kale gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe la soo aaday waxaa markaa halkaa soo aadayna ay ahaayeen abaanduulayaashii iyo boqoradii haray iyo qaybtii boqortooyada dadkii ku abtirsanayey iyo ciidan tiro badan ciidanka iyo saldanadaasi waxaa la sheegaa haddana inay dib u sii hayaameen marka halkaadoo ka wado xaggey hayaankii kale ku furteen geediga horta ciidanku wuxuu ahaa ciidan maarataanay xooggan oo dhisan hogaamiyeyaal fara badanna way lahaayeen waqtigan waxa weeyaan ragga ree adali ay hogaaminayeenay ay dib u soo noqdeen burbur hayaankoodii iyo geedigoodii waxay ku yimaadeen sayla halkaas ay haddana ololaha ku sii wadeen iyo difaac maarataan difaac kala sii galeen oo maarataanay dhul badan oo iminka la yidhahdo sheekh wafle iyo maarataan dhulka la yidhahdo maxanka la yidhaahdo abase iyo dhul maarataan magacyada noocaasa wadale oo maarataanoolcanuudiyo maxaaa sheekh awbare iyo waa dhulkii santarada ahaa ee yada magaalooyinka ganacsi ahaa ee marka horeba ka tageen bay ahayd oo halkoodii bay kusoo noqdeen dabadeedna dagaalkii iyo difaacooda halkiibay kasii wateen taasi sidaasay ahayd markaa ummad sidaa u facweyd oo sidaa uu maarataanay dee taariikh u leh oo caalamka bariga dhexe iyo eeshiyada ilaa hindiyaba maarataanay xiriir ganacsi iyo lalahayd iyo xiriir xabaaradeedba lalahayd ayay ahaayeen hadal haddii aan halkaa markaa mid kale kaa weydiiyo beelaha soomaaliyeed ama dadka daayarta ee maanta jira waxay ku baraarugeen gumaystaha oo kala faquuqay bulshadii soomaaliyeed dad badan oo xilliga aynu ka hadlayno oo ah qarnigii 14aad 15aad 16aad bulshada soomaaliyeed waxay ahayd dad dhal iyo dhasheed ah oo isir wadaag ah oo isku duuban laakiin gumaystaha uu kala soofay oo uu kala reereeyey oo uu kala irdheeyey dadkii xilligaa jiray marka aad dib u milicsato waxaad dareemaysaa in dadka soomaaliyeed ay cadow qura lahaayeen noloshooduna ay isku tiirsanayd sidee baad dadka ugu bidhaamin kartaa maadaama aad nin abwaan a tahay hal abuurna leh xilligaa dadkii jiray qaabka ay u fakarayeen ama ay u ahaayeen dad soo jeeda oo wax qabsada sidee baad bulshada ugu bandhigi kartaa waa taariikh fiican iyo tusaale fiican weeyaane ummadaha waqtigaasi jiray horta saddex waxay lahaayeenun maarataanay wejibay lahaayeen oo ay ku dagaalamayeen nolosha la haystay iyo dhaqaalaha la
أي سيارة حوالي هاي واقر جيل يلا يعرف الهاي واقر طيب دولك جيسك أفريكا إلا بقى ما تاني أفريكا نا إن حول هود ساي أبدا غان أنا إكري سوفر جلي من دفاع بيكا هاين وويك إلى سنة يسير وحيد ما تاي كل دي هنا ما تكرس أنا وكلام واقر طيب إن دابي سكو حيران ومر مر هبدع ضا إنا يو جيل خلقان أما إيش دلاني هبدع ضا هبدع إيش دل كودا سحير بولها حاطق بولها كب بولها مفوقان شرينا وح مركبة لقطة الله حلية بولها إن حرير قرعصي بيلهاين يقودو حرير تقنب بيلهاين حرير قور بيلهاين دابي استعل بيلهاين إيجان هذو برايا كده عضو درس كرمية هاي رمس عاوية قال هذي أبار كده عضو إيجان تصو كل شيء جنين بيها يعوس كعيان ولا رين هي هذي جاني كده عضو مدي حيري أبوك على بقول اسمار تاني إسكو بوكسية عيان أو مار تضعم إيه كان شراء يوح أنا أنا مار تاني أنا أنت كحشرين بيها هاي إن وهجاك إن وحنو كسي سقينا إن غيبه إني ده برنامج كني إن هو مقدرنا نيمان هيلان ما هبونا waad abwan abdullahi mahmud gasdir een weedhaasi niman helan ma haboona dabcan waxay qayb ka tahay een sida aan filayo ciyaaraha wilwilaha loo yaqaan oo ah ciyaaraha la soo bandhiga xilliga dagaalada erey bixintaasi maxaa loo jeedaa niman helnay ma haboona ama niman heernay ma haboona horta ciyaartan wilwilaha la yiraahdo waa ciyaar la kadeeyay oo cirka loola baxay oo dad badan ay iska sheegtaan oo een anagu ma arkaanay marka anagu ku leenahay qoliyaha ayagaan ayaa farta ku yar goolaysay abwaanada iyo ama fanka ay waanu la yaabnaa dhaqanka waxaanu naqaanaa dhaqanka Soomaaliyeed ciyaare hadii ay laga jirto maantaan ay ka jirto in jubada hoose oo Soomaaliyeed ay ciyaar Soomaaliyeed baan naqaanaa wax la kale leeyahay uma aragno in kasta oo waayadan aan aragno walwalaha isaga oo la xireynayo la qolaynayo walwalaha waxay ahayd een waqti imika lagu sheegay aan taariikhda ku hayna aan buugaag badan ku qoran een 1977 isbeddel ka dhacay boqorayna een buuglasnimadii dadkan ree adal oo abaara badan ay dhaceen oo xiriir aha oo waas cabdil ugaas ahaan jiray ayaa waxay boqortooyadu go'aamiyeen inay maarkaanay ene ay waxay ku aaminayaan inta abaaraha laga baxayo ina dhulka la istigo oo aan cid la dagaalamida dagaalka la joojiyo kaalaha lagu la joojiyo waa hagaag dabadeedba dhalinyaro kacdoontay oo diiday oo tiray diyeeli mayno iyo gaala maartaanay dadba waana oo isbiirsaday oo aadna u kara badnaa oo badan casiyo dhulkan aad u xiiseynayay ayaa dagaal lagu la jiray inay ragasi halkaas oo golaan ma inaba idan abaar kasta ha dhacwo ilaa intan ka dhamaanin oo ragii baa dagaal galay waa gartay in aan la boodan la yiraahdo marka boqor u ahaa ninkii bay marka u fikireen nimankii dhalinyarada markay buurta galeen ciyaar ay ku jiraan bay u fikireen ala boore marka wuxuu ahaa boqorkii qoomiyadii gaala ee marka dagaalka ku heysay dadkii Soomaaliyeed ee inta badan ooga degeenka ahaa ee oogada yaalay Soomaaha waa hagaag haye dabeed macyaar ay ku saasiyaan oo ay ku qiyaameeyaan oo ay ku kharajiyaan bay u fikireen marka wax weyn ciyaartani waxay ka bilaabantaa dadkii oo safku xaggii oo safku jiray warmiina kor u haya dabuuqa waa qayaan oo walwaleeyo walwaleeyo annaga reebi ogayne tidawii ooy way daweeyo waxyar codkaasay u sameeyeen kolba sabnin baa culka ka dhacaya way tirfatirfoonayaan kolba warankay yar tuurayaan tirfatirfaha marka adoo raali ah ciyaarta marka tirfatirfuhu waa maxay waa qaabkay marka ciyaartu waa luuqda waad noo sheegtay marka ciyaartu waa ciyaar dagaaleed waxaadna tiri waxaa lagu dagayaa aalo boora oo boqorkii gaala ahaa marka waxaa la doonayaa si hees ahaan loo xafidsiiyo oo uusan ooga didin iraga geesiyaasha ee markaa dagaalamaya ma sidaasaa wakaa saasay ahayd marka waxaa yidhaahdeen aanu ciyaarno oo aan in ciyaarta barno oo inay wixii dhaqan aan leenahay ay tahayna aan tusno waa hagaag una maatiin inoo biyaha galoodin haye
marka in heerimaad waxa weeyaan waa cadow waa gartay heerimaad hooy waxa weeyaan waa cadow hooy weeyaan macnaha waa furqalayaa weey waaye niman helaama haboona macnaha niman gacanta saarnay dawa u dhimasho waa gartay dee haddana ninkaasi ma fahmi karayo lahjada qiyaar baa loogu hagoogay mixiina waxay sheegayaan in isaga lagu duulayo oo niman helaama haboona bay leeyihiin haddana ciyaar bay u hubiyeen dagaalkii iyo waxay u saareen ciyaar qurux badan bay u hubiyeen waa gartay fiidno weeyana waa ballankoodii ahaa marka maalinta aan isla helno inuu ina aaminay isdito fiidno weeye markaa waa gartay mar bay ku wada dhufteen oo ninkaa saasay ku dileen meeshii ay ku dileen iyo geeskii ay ku dileen xaliimaala la yidhahda oo dooxan xaliimaala iyo ku yaalla o waa taariikh lahayo taas heestaasi sidaasay ku baxday waa hees dagaaleed waa hees cimaartaanay dee xeelad dheer leh waa hees ka qayb qaatay xornimadii gaallaha lagaga xoraynayay lagaga ilaalinayay badda casiyo iyo geeska africa waa hagaag abwan maxamuud cabdulaahi geesdir aalo boore boqorkaasi ahaa boqorkii gaala markaa kusoo duulay dhulka soomaaliyeed ee galbeed ama dee dhulkii gabal looranayay qaybaha dambe ayaan si fiican uga faalloon doonaa ciyaarta wilwilaha maadaama ee xilligaa soo baxday iyo ugaasidii markaa jiray iyo qaabka ay ciyaartaasi ahayd waan ka faalloon doonaa waxaan doonayaa inaan u gudbo qaybta labaad ee ah barnaamijkeenna nidarkii gumaystaha oo weli shaqaynaya taariikhdu waa mid fac weyn sidaad hore u sheegtay mid laga gayoonayana ma aha laakiin waxaan doonaynaa inaynu bulshada usoo kolba in yar dulkaxaadin ugu soo samayno gumaystaha ama doolaa la dheero 1804-kii kolkuu dagaalka soomaaliyeed xoogga ku qabsaday faransiis iyo ingiriis iyo talyaani waxaa isku dayeen inay gumeeyaan bulshada soomaaliyeed laakiin waxaa lagala hortegay guhaatan iyo hiiftan iyo dagaal iyo raganimo dadkii reer adal waxay qayb ka ahaayeen dadyoogii markaasi inta badan dagaaladii abasiiniyiinta ay soo lalabeen hoggaanka yacni u hayay reer adal waxay ahaayeen dhammaan bulshadii soomaaliyeed ee ku abtirsanaysay dadkii dagaalada kula jiray dabadeedna dadkaasi markii ay burbureen waxaa dhacay jabkii afraad iyo caalwaaga nolosha ilaa maalinka maanta taagan marka nidarkii gumaystaho weli shaqaynayo maxaad inooga sheegi kartaa aramida dhibaatada iyo uurkutaalada uu reebay aad baad faysal u mahadsan tahay waxa weeyaan isaan horeyba u sheegay taariikhdani taariikh deebila iyo sannada ku dhammaan karta maahin laakiin bal intaynu xasuusnaynaa ummaddii macnii ree adal ahayd sidaa u sanoorade boqortooyada ahayd ba 1804-kii waxaa soo gaaday nin berse la yidhahda xagga carabigana carabtana maarata amiir cabdalle la yidhahdo oo sahna oo marooko lagu tababaray oo nahjada xitaa carabiga ku hadlaya ay tan maqribka ay tahay ninkaasi saasdegay boqortooyadii buu yimiday silaka afartan baa joogay lixdanka kale iyo ugaas nuurba markaa waxay joogeen faafan labaatan oday baa soo kaxay oo xero way keeneen labaatankii galee joogay baa sii kaxeeyey herer baa la geeyey ninkaayo wuxuu baarayey wixii awood hor iman karaya ingiriis iyo talyaani iyo faransiisku geeska africa kusoo wajahnaa umadaha ka dhisan ciddii ka hor iman karta u baarayey dabadna u arkay hooyo adag oo ciidan leh oo geeska africa ka jirto sayla xanteedu tahay waktiga dee roob maratani roobka iyo raagaana maratani isaan oo kale u guuraya oo geelay inkastoo taariikhdaasi dad badan oo ay dhintay ay isku dayeen inay faafareeyaan buugaasi laakiin dee cid maarka taariikh meel walba taala cid kastoo faafareysa iyaduba mogi mushkiladmale oo badanayo weyaan kastoo gudubnee ingiriisku wuxuu damcay inuu dee la heshiiyo markii koobaad dee oo cid kusoo duushay aan ogolayn oo iyadu wadanka xugtahay ma way diideen hadday diideenna gumaysu xoolaad badan oo halkaaga ku qaaday wuxuu markaa isaguna ku tallaabsaday inuu dadkan ree adal ee ilbaxa ah uu iyagana doogiyo yaaaana iyo umado kalena uu dusha ka saaro arrinkaas arrinkaa go-aankaasi xidhiidhi badan markay arkeen
وقوه الله الشيء لك المعركه بدا قليل الكتاب كما الشيء اللي دابا يدعين مكان عالم كردي يلا حقيقي وباسمول او علم الدائره وفلق علي بدا برك كده ننكي ساس ووطاك فوق علي فرسيس كان هو في ديلي بدي حاجة ديلي ماركاني حتى وما بقى فرسيس كان لوكا اي ماركاني داي ولا ماركاني كدقنا ما قعوا وكديلي فضالي وكديلي عدو يدو واحد تسعي سي بركا انو وضاك الصنع ومعلمون لغو العالم كرايو قادم بميسي السنيي انو ماركاني داي وكيلا وحق بالعمي كنسيان بغول يطمان كي ايا بحق السنيي المطلع tareenka ee maartaan Djibouti iyo isku xidhid tir dhaba in birbarana ma kalana laga sameeyay habeysan marka booltada adalla boodon baan laga dhigay ee isagu dhibaatooyinka soo martay geystay dad wada dhashay waan meel kale tigeen oo ilaahay wada dhaliyo inaan inaan ah inuu kala qaybiyo inuu isku tiro oo wiiraha kana qabto soo aha adiga oo ku haysanaya iska rido xili ay isku marka wuxuu adeegsaday wuxuu gumaystuhu adeegsanayay qaybi oo xukun si uu bulshada Soomaaliyeed ee dalya dhashayd ee William Tigi ahaa uu isugu dilo oo uu iyaga isu haaraamaan oo ay u ilaabaan dhibaatada isaga uu ku haya arrinku ma sidaas ah sida weeyaan oo 67 sano si ay ku xukumeeyay oo ay u qaysay Ingiriisku isku dirka iyaga qaysay askarta uu wada qoranayay buu ka bilaabay inuu inta la dagaalay ree adeer dagaalka kula jiraana uu hoos u dhigo inta uu soo korinayo inuu dul mariyo oo uu isku dirto oo maarkani waa aniga idin hoos ka mariyay idinkuna ku sii joogsada uu yiraahdo 67 sano uu saa ku haystay xurriyadda markii la qaatay dardaar uu ka tagay wadana meeshii dhigay oo ah oranaya ummadaha ilbaxa soo ahaa ee soo jireenka ah ee ree adal ay ka mid yihiin hal la iska ilaaliyo xilyan loo dhiibin yaan maartan magacooda kor loo qaadin hoos mar walba ha loo dhigo siyaasiyan ha la ciliiriyo siyaasiyan ha lagu durko dhulka ha lagu yareeyo dhaqaalaha maartan ha lagu ciliiriyo nidaam noocaas uu ka tagay marka nidaamkii uu ka tagayna waxa weeyaan uu shaqeynayaa oo wali uu shaqeynayaa oo wali oo walida aad buu shaqeynayaa inuu shaqeynayana waxaan ku cadeyn karaa dhowr qodob baan soo qaadani waxaan ku bilaabay horta faransiiskii iyo Djibouti waxa weeyaan dawladnimada Djibouti waxay ka timi kursigii Jaamac Saylici ee faransiiska u fadhiyay Djibouti faransiiska u fadhi jiray unba xurriyadda markii la qaatayna halkaas madaxweynuhu ka yimiday maartana in dawladda Djibouti ay dalato oo madaxweynaan ay doorato ay ka dhalatay waxa dhacday oo imika jirta ilaa maantana shaqeynaysa warqadaha imika Ingiriiska joogtaadu waa Ronow ama Mareykanka la joogaa 4 sano gudahood haddii uu qofku joogo Yurub xaq wuxuu u leeyahay inaa dhalasho la siiyo oo uu qaato oo uu xor yahay ayuu qaataa ilaa maanta dadka ree adal waxaa arkaysaa dad degan 37 sanadood oo ku dhaldhalay oo bilaa warqada ah oo maartani warqaduhu way ka xiran yihiin intii markaa ree adal Djibouti joogtay iyaa lagu joojiyay oo kuwa ku aanahayni oo cusubi ma qaato waxa de markaa nasiib darra waa raadadkii uu ka tagay in maanta gumaysigu inaan laba inaan wada dhashay ama laba gabdhood oo wada dhasho ilmo abti ah ama habra wadaaga ama isku eda ah oo adal ka wada tagay ama tir dhaba ka wada tagay oo Djibouti wada galay inuu midna maanta ku xitaa qaata kaarka midna uu 30 sano iyo saacad uu suuqade marti kaar la'aan u joogo way kaarkiina shaqadii baa ku xidhan oo qofkii bilaash qow ahaanaya nasiib darrooyinka Soomaali ku dhacday bay noqotay ee maartaan ay gubeys u raad duu ga tagay weeyaan xaq markaan imaado ilaa imika dadka ree adal waa dad garanaya intaaba dadkana inay walaalayeen meel aan la kala tagin bay garanayaan inaan iyo inantii bay garanayaan waxaan lagu dhaqmaya inay raadkii uu yahay gumaysigu ka tageen way garanayaan waxa weeyaan dhowr jeer ayaa maartii dadka walaalaheena ee maartaanay beesha dhex la yiraado maartaanay dawladnimadaba waxay sameeyay ree adal oo maartaanay shiriyay iyadoo dagaal markaa waliba laga soo baxay markasta ay qaraf yar ka dhacdana waa u gurmadaan oo way heshiisiyaan oo
إيه بروح نودي تعليهم إنا النولادان بتعليهم إنا الدولة هادان بتعليهم حضنا إلا ما أنت وحن كتوس يا صدح بحسب إيه كجراي وحي هايستان في رئيس كميلة أو سجال حب نودة أيه صدح ذوب بحيان هاسي وحي كتوس يسا إنا أفلقوا وضع حلي أو رأسي دوبيسي كتة جاية إنا كوش قيري حضنا يا هين وحين نقول له هاي إنه من بكرة تصيّه هذا بحسب كسر صدق بقوله اللي ما بقولي يقول هذا حابولي هاي سجل بيك بعيان نبى صدق بإلا نبى عفرت بإلا نبى كنت بإلا هذا أنا أفكر لقوله هذا الآن وجري وياه أديكو ما أحسن قبل قبلي برنامج كنا أيام كوسي سقينا ما دام تاريخ بدل كشيء كيسي وقت كلانا أيام برنامج ك دا وديا شو سي جد بين دونو محاد كسو كوبيسا أو آت كسو جنانة ديسا غيب تان هراء برنامج كان بلشدة سومالية ده مانتا دجال كسومالية تال إشان تلوك على غيبيه ورمها لسوق ديبي ولي نيدر كي جميستيكا شقين إيسا شكتاي دبادنا ودد كي ولي وحاهر بوديو دد عن إهل وحين إني أمدان هجاميان دد كي سومالية ده ونكسنا كلمها ونكسن كتري قدال بفرستان أفكي حدن قعمها اللابتين dadkii xuma ee Soomaaliyeed ayaa shaqeysanaya meel kasto iyo magaalo kasto iyo daawiyad kastana nin qaldan ayaa horboodaya maxaa dadkaasi aad u soo jeedinaysa bulshada Soomaaliyeed ee wanaagsan ee ku daawanaysana in ay ka kacaan meesha ay joogan maxaa ugu baaqaysa aan abroon safafis harawaan ku salaamay aan midii waxa weeyaan waa cabsi iyo fariin aan u diray dadka aad sheegtay dadka siyaasada amaanta gacanta ku haya fuulay hore gacanta ku soo hayay way soo dhaafay inta maanta haysay inta dadku wax leeyahay dadkani waa dad wada dhashay waa dad aan kala maarmaynin waa inaniyo inantii dad isjecel weeyaan laakiin siyaasadaha maartay cuqdada iyo curfiga reebaya ee dhalinyarada maanta joogtay niyada ku wada hayso ha laga joojiyo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ha lagu dhaqo waxba ku heli maysaan dadkiina oo mar walba uqdad siyaasadii ay abuurtay isku qabsada ama isku maartaan jiijiita hana laga daayaban leeyahay deegan urursiga iyo deegan boobka iyo dhaqaale ciriiriga iyo siyaasad ku uleynta inta laga daayo dadku way wada dhashaan oo lagu kala batay dhuka waa degan yahay dadka Soomaaliyeed ayaan leeyahay taas way farriid umad leeyahay siyaasadda Afrika ka jirta go'aan tigay ku kala tirinina idinka walaalaha idinka dad badan bashay ah kana wala si wada joogi la tagay maayo hubna saan bay isku xigi siyaasiyiinta qalban yaan warkooda la qaadanin yaan la isku dheereynin yaan markaan cadaw nimada siyaasadu fidinayso yaan baan nimadeeda iyo diinteeda iyo dalashadeeda yaan wax yeeli ban leh aan adbad u maadsan tahay abwaan abdullahi maxamuud gasdir oo jooga magaalada boorama gobolka awdal waan kaaga mahadcelinaynaa waxa hadii ay jirto wax aad ku darsanayso waan soo dhawow waxaan ku darsanayaa waxa weeyaan kolka ahwaan la yiraahdo waa la turmayaa af Soomaaliga ku hadlayna ma yana wax kala naga filayaa sax inkastoo yidka aan af qabtanayo oo soo dhalaayo haddana isdulmiyeyso haddana is eriyeyso waxa la qabanayaa ay haddana bergumaysigaasi gabay wadada dadku wali sii deynin ba jira intii gumaysiga iyo sidii uu umada ula dhaqmay iyo siyaasadaha uu ka tagay dadkay u dhaqmayaan ka hadlay oo cabmadaan u bixiyay ayaan doonayaa inaan barnaamijkan ku soo xiro waa hagaag waad mahadsan tahay insha Allah barnaamijkaagi oo asagoo gabaygaas asagoo duuban waan u sii toonu tabineynaa bulshada hadduu Ilaahay yiraahdo waan ku mahadsan tahay sida qiimaha leh aad naga ogolaatay in aynu qadka telefoonka kugu wareysano adigoo meel aad u fog jooga xilli adagna ku jira abwaan mar kale waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaad insha Allah qayb ka noqon doonta waxaanu ka hadli doonaa oo kale barnaamijka qayb la yiraahdo maxdun siyaasadeed iyo hoggaan hagaasay hoggaankii Soomaalida oo hagaasay iyo maxdun siyaasadeed siyaasadii oo maxduntay oo baabaday ayuuna qaybta dambe kugu xusuumi doonaa idanka alle waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay gabaygaasi aad nagu talagashay inaad bulshada Soomaaliyeed kula hadashana waanu u sii waanu u tabin doonaa bulshadan
halkan ka daawanayso aad baan u mahadsantahay abwaan. Aad iyo aad baan salaamayaa saxufii Ibrahim, saxufii Faisal Abdoone iyo telefishanka madaxa banaan ee Aire TV. Intiiluba waxaan bilaabay Ramadaan Kariim, aad baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aad baad u mahadsantahay abwaan. Inta ayaan wareysigii abwaanka aan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenna aan ugu magac darnay niman helan ma haboona. Dabcan waa barnaamij noqon doona taxane oo aan kolbo soo dari doono qayb ka mid ah qaybtan ugu horeysa ee ah geeridii Imaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey garaad Ibraahim garaad Geysaale, Ilaahay u naxariisto, oo ah madaxweynihii ummadda Geeska Afrika ee ummadda Soomaaliyeed, geeridiisii oo ku beegan jabkii afraad ee bulshada Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed geeridii imaamka kadib waxaa ku dhacay wax loo yaqaano hayaan iyo kala guur bulsho. Hayaankaasi iyo kala guurka bulshadu waxay u kala geedi u kala noqdeen bari iyo bogax iyo koonfur. Dadkii bogax u sii quluulay ama galbeed u sii aaday waxa ay maanta ka tirsan yihiin qowmiyadaha Ahmaara, gaar ahaan reerka dadka loo yaqaano Falaasha. Qaybi waxay ka mid tahay dadka Tigreega loo yaqaano. Qaybi waxay maanta hirataa oo ay qayb ka tahay oo ugu badan tahayba qowmiyadda loo yaqaano Saho, oo hadda ka hor aan halkan ka sheegnay. Qaybi waxay ku jirtaa qowmiyadda loo yaqaano Beja. Sidaa ayay bulshadii Soomaaliyeed ee markuu jabkii dhacay dadkii webiga ka shisheeyey ee ciidamadii iyo abaanduulayaashii iyo reerahoogii halkaasi u huleelaan. Dad waxay u soo huleelaan dhinaca koonfureed oo waxay soo mareen dhulkan maanta loo yaqaano koonfurta Itoobiya, oo waxay tageen ilaa iyo NFD oo waa dadka camira dhulkan maanta loo yaqaano nawaaxiga Kilifi iyo Malindi oo ka tirsan qowmiyadda loo yaqaano Mujikenda oo 12 beelood ah, beesha ugu ballaaran oo maanta laakiin muqaal ahaan u baabaday ee loo yaqaano Sagaje. Sagaje waa qayb ka mid ah qaybihii dadkii ka soo guuray bartamaha Itoobiya. Waxaa jira dadka loo yaqaano degan meesha loo yaqaano webiga Tano River ee la yiraahdo degmooyinka sida Lagdeera iyo Faafi iyo Burra oo hoos yimaada Gaarisa ama magaalada Gaarisa. Dadka halkaa yaalla waa dadkii halkaa ka soo hayaamay, reen Diinle iyo Tutsi iyo Garre oo iyagana isdaba socday. Waad la socotaan Tutsi waa kan xulay ilaa iyo Rwanda iyo Burundi. Waa barnaamijyo aan mid walba sida uu meesha u maray iyo wuxuu ahaa aanu kaga hadli doono. Dadkii aaday dhinaca bariga oo asaldaladii Adalin Baya qayb weyn ka ahaa waxaa ka mid ah beelaha mugga weyn ee maanta degan dhulka loo yaqaano Reserve Area, beelahaasi oo aan ka xusi karayno beelaha Garxajis oo kale oo qayb ka ahaa gudaha markaad usii socoto Reserve Area, beelaha Axmed Saciid Harti ee dhulbahante horey markaad usii socoto bartamaha gobollada Galguduud iyo Mudug markaad gaadho beelaha beesha loo yaqaano Tanada Daarood oo kale, sii soco Mareexaan Barki oo halkaa degan, beelaha loo yaqaano Harti oo iyaguna markaasi uu hormuud u ahaa abaanduulihii weynaa ee la oran jiray Harti laftiisa oo Harti Kablalax ahaa. Waxaynu ka hadli doonaa dhashii Udbalacag iyo qaabkay ahayd iyo boqoradii Udbalacag dhasheedii iyo qaabkay iyadu ahayd, iyo waxaanu ka hadli doonaa dhashii Khadiijo Timaacad sidoo kale, beelaha loo yaqaano Da'shiishle oo maanta loogu dhawaaqay Dishiishle, sidoo kale beesha la yiraahdo Libingashe oo loogu yeero ama loogu dhawaaqo Liibaangashe, laakiin arrinku ama magacu waaga uu ahaa Libingashe. Waxaynu ka hadli doonaa Sabaqroon iyo qaabka uu ku degay gobollada Bari, Caluule iyo dhulkaas sida u degay. Barnaamijkaasi waa barnaamij mug weyn oo aan qaybaha dambe ku soo hari doono. Intaa kadib barnaamijkii aan ugu magac darnay nimaan helnay ma haboona ama nimaan heernay ma haboona oo musuusal ahaan doono, waxaan ku soo gunaanadayaa gabaygaas uu abwaanka uu uga tegay bulshada Soomaaliyeed. Ninkaan beriye lahayn camal wanaagooda, ashiiradii ku wada dhalatay ee ciidan wada talay, barina cadceed soo baxdaba cuudka lagu miso, badna cunaha loo joogsado cayd la dhexal siiyo, codkoodana la diidu ka tegay cadowgii soo duulay. Dowladnimo caddaan loo helo, calan yar loo taagay, calamkuna ku raaco sidaa aawin lagu siiyo. Kabo caynankeedu
عرف كده حلو نقول لها عيلة دينو سيو سيو تتكنا عجل اللوشيدو عرب كوشي كيو هدى لدينا ايتاي سيدا لغا عفضايو سياسادو كسو عام بحو ايبي قبن ويدي ودو خضاي داريان بو كتغي عدوي سودولي وري عاردي يدقال إيل فوق لغا قاضي أفسيدي لواقي بريبا ليسكو عارين أيو سياسين كو قيب سداعتكو كالي علو دايي ووالي قوم عيسيقي عدا أينكو براي هايستا عقلي قادو حوهي شدا وعذاب كلولي إلا داق بودي دالكيو نولوشي عطيسي أشار ذا هبيني يدارار سوع العلين أيا إنري ديرير ننكي مضيو وعالكولي إحسان سياسة دي قصو لبعان توقو دا أجبتي دا واحد داملا ويسلعون أياني عين كي كورون تاهي هدي ليسكو علين وايي إدلا داني كاولا بحي أوركي وضا قاتي أبي شاعنو جي تالو ويوعون نماي إمي لذا وريك تيا نصريقا كل بعيد عد سيسو عاصم عاصم مالينتو وعدب أيهي عوري كل الهدي ودلمي نمان أعي سينين إسي غبا عضا قيبيو آذل باتاي أواد لدنا إبو أدوكو عسو يهي أواد لد إبو أدوكو عسو يهي إنتا يان كسو أفميرينا برنامج كيني تاج كدي لدى حبنتي نيان ومغا درني نمان هلني المحبونا ومانتا مرتدي نوغوها أبوان عبدالله محمود غزدير أبوان غاليا وصوماليات برنامجك waxay idin qaada dhiganiga suuxifa abrone ee xaga farsamada waxay naga caawiyay engineer Cabdiyare ee barnaamijka ee qaybtiisa dambe oo insha Allah in kaga hadli doono guud markii imika aan sameeyay ee geeridii Imaam Axmed Gurey waxaad ka dheehan doontaan qaybta dambe wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaaji kareysaan irotv@gmail.com waxa kale oo barnaamijka qaybka ah Somalitology oo inta badan ka faalooda dirka ilmo Soomaali ama ummada Soomaaliyeed iyo asalkeeda taariikhda dhaqanka iyo hidaha guunka ah ee ummada Soomaalida Ilaahay hibada u siiyay hamuuganina qaybaha dambe ee barnaamijkeena inta ayaanu ku soo afmeeri doonaa waxaanu idin leenahay Ramadaan wanaagsan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.